Rusya'nın bugün erken saatlerde Ukrayna topraklarına başlattığı Shirmadaxaadka amniga uu gudoominayay madaxweynaha dalkan Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa looga hadlay fargelinta military ee Ruushka ee Ukraine waxa uu socday hal saac iyo 10 daqiiqo waxaana lagu yiri sida tan Turkigu waxa uu sii wadi doonaa taageerada madaxbanaanida Ukraine iyo midnimada dhuleed sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada ayaa lagu sheegay Shirmadaxaadki in weerarka Ruushka ee lagu burburiyay sidii hore uu jibiyay sharciga caalamiga isla markaana waxa lagu nuuxnuuxsaday in Turkigu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo midnimada siyaasadeed madaxbanaanida iyo wada jirka dhuleed ee Ukraine Shirmadaxaadka halkaas oo lagu qiimeeyay isku dayga Ruushka iyo goobaha caalamiga ah ee lagu joojinayo weerarka oo sidoo kale khatar ku ah amniga gobolka iyo kan adduunka shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka dalkan Turkiga wasiirka difaaca ee dalkan wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Turkiga ayaa ka maqnaa kulankan kadib markii la sheegay in safar shaqo uu kaga maqan yahay dalkan Turkiga Shirmadaxaadkan amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa yimid kadib markii dagaal xoogan ee dawladda Ruushka uu ku qaaday dawladda Ukraine halkaas oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac Bashir Cabdiqaadir TV-ga Shabeelle magaalada Istanbul waddanka Turkiga shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha